xilliga dhinacayga waxaa taagan xildhibaan guruuj oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii markii hore kula jiray xisbiga kulmiye inuu coday Yaasin Faratoon. Xildhibaan guruuj, maxay isbedelay? Horta golaanu nahay golahuna waxay maanta aadan u doortay shurgutoonkiisii dhaartana doorashada dhaar baa ka horreysay. Waxaana lagu dhaariyay diinta Islaamka iyo danta waddanka inaanu daacad u nahay. Sidii aan u arkay danta waddanku inay ku jirto ayaanan cudayn. Qof iyo wadartoona weligay uma sheegin halkaan u codaynayo. Codkayguna waa u qarsoonaa damiirkayga iyo diintaydaana ku cuday. Qof iska kaa tirsanaya khiyaamo maaha. Xildhibaanaduna waxaasoo dhan xor bay ka yihiin. Golaha la isugu yimi sidii qof walbana waxa uu ku codaynayay siduu danta u arko, aniguna sidii aan danta u arkayay ee aan isleeyahay Ilaahay wajigiisa waad ku badbaadaysaa baan codeeyey. Sax baan u arkaa. Su-aashayda ugu dambeysa ku weydiinay waxay tahay xan badan baa suuq ku jirta ahaa in muddooyinka ugu dambeeyeyba qaar ka mid a madax dhaqameedka beelaha hotel Ramaas oo Shariidi ka socday, ma la odhan karaa arrintaasa lagugu bushaabgurayo lagugu riix? Ninkaan u codeeyey Cabdirasaaq Lifin aan u codeynaya ma ogeyn, weligayaba maanaan kulmin, aqoon guudoo dhaqadaanu ka garanaya mooyaane. Laakiin anigu waxaan ahay nin looyara oo muhiimadda sharciga yaqaana. Waxaana ku codeeyey damiirkayga iyo aragtideyda dowladeed oo ah check and balance, inaan awoodo aanan dhinac isugu ururin ee isu dheelitirnaadaan. Isu dheelitirkaasoo loo arko danta qaranka awgeed ayaan u codeeyey. Ninkaan u codeeyeyna magu filayn baynaan u codeynayo.